waxa lagu fikiray in dalka dibadiisa loo qaado la soo jibiyo dalka dibadiisa loo qaado Uganda la geeyay kadib inta lagu maqnaa process-kaas ayaa la soo xiray sheekadii qaraxday kadibna telefoonkii baarisa lagu keenay waa la soo celiyay waxaan rabaa inaan maxkamadda u soo gudbino telefoonka iPhone 14 Pro Max oo la soo celiyay oo sheekada ka bilaabatay iPhone-kii oo sheekada ka bilaabatay waa kana marka maadaama uu soo horeynayo xaafad uu soo horeynayo isku xaafad leh address leh wuxuu yiri hore ugu soo qaad jalaataas hore uu keenay kadib xaafaddu uu ku balamay waa yimid dhibanaha iyo laba qof oo la socdo mid motorcycle wado iyo nin kale oo la socdo uu wacay wuxuu yiri waa joogahay ku aaway wuxuu yiri maya ma joogi meeshaas meel qaldan ku sheegay meel kale tag oo masaajid ku agyaalo iyo dugsi quraan goobtii uu tagay taleefan uu soo diray waa ku imaanayo waxaa loo soo diray marka eedaysanahay labaad oo bastooladii wato jilbihii dhulka u dhigay wuxuu ka qaatay taleefanadii ay wateen taargetka marka muxuu ahaa taargetka wuxuu ahaa iPhone-ku ahaa nin kaloo isagana dhalinyaro oo shacab ahaa jiray taleefan uu ku hadlay uu kusoo dhexdhacay isagana waa laga qaatay markuu fiiriyey taleefanadii marka iPhone-kii kuma jiro maxaa yeelay dhibanaha labo isku watay iPhone iyo wuxuu watay Samsung Samsung-ku yuu dhiibay iPhone kelidu ku watay mudan guddoomiye uu ku noqday mar kale wuxuu yiri iPhone-ki soo bixi baaris labaad uu ku sameeyey iPhone-kii uu ka helay macnaha qof taarget ah oo wax loo soo sheego wax u socdu ahaa taleefoonkii loostee loo diiwaangeliyey marka loosta la diiwaangeliyey marka iPhone-ka fariin inta soo saara qaybta hore uu leeyahay taleefankan waxaa loo diiwaangeliyey inuu lumay saa darteeda fadlan la soo xiriir lambarkan gudaha uma geli kartid marka password-ka ma geli kartid otomaatig waa xiran yahay markay caqabadaas qabatay waxaa lagu fikiray in dalka dibadiisa loo qaado la soo jibiyo dalka dibadiisa loo qaaday Uganda la geeyay kadib inta lagu maqnaa process-kaas ayaa la soo xiray sheekadii qaraxday kadibna telefoonkii baarisa lagu keenay waa la soo celiyay waxaan rabaa inaan maxkamadda u soo gudbino telefoonka iPhone 14 Pro Max oo la soo celiyay oo sheekada ka bilaabatay iPhone-kii oo sheekada ka bilaabatay waa kana sidaa darteedu telefoonkiisa ku badbaaday dhibanaysa mudan guddoomiye garsooreal maxkamadda sharafta leh maxkamaddu waxaan u soo gudbinay qiraaladii eedaysanayaasha oo garsoor ka hor qirteen waxaan sidoo kale maxkamaddu u soo gudbinay bastooladii dhac lagu geystay waxaan sidoo kale maxkamaddu u soo gudbinay taleefankii iPhone-ka ahaa oo sheekada ka bilaabatay oo dib loo helay kadib markii lost lagu xiray kadib sidaa darteed maadaama uu eedaysanaha koowaad riski u geliyey nafta saaxiibkiisa dariska uu ahaa oo bastoolad xabad ku jirta u dhiibay qof shacab ah oo yiri iPhone-kaas noogu soo dhac oo riskigaas uu geliyey waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku qaado qodobadan ku soo eedeenay oo ah 484 iyo qodobka 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale eedaysanaha labaad isagoo shacab ah ayuu bastoolad qaatay dad shacab ah ayuu khalkhal geliyey waxaa laga yaabay qaarkood inay xanuunsan yihiin oo xanuunno ay qabaan riskigaas uu sameeyey telefoonuu dhacay waxaan maxkamadda aydan ka codsanaynaa inay ku xukunto qodobadan ku soo eedeen maxkamadda Oomaasan shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde. Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.